mooda shacabka Soomaaliyeed in arintan uu gees ka fadhiyo dadka kaliya oo arintan ka qeylinay dadka kaliya oo ka murmaya in ay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo wasiiradeena laakiin su'aal ayaa maysal ah maxaa ku dhacay shacabka Soomaaliyeed mooysan wax ku lahayn dalkan mooysan kamid ahayn dadka dhibta ay soo gaarayso waxa kala oo jira dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna meesha way ka maqayeen oo dadka ugu tirada badan dhibta Soomaaliya horta ay ku dhacday waa garan karna waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga taariibka ku dhinta iyaga markii la dagaalay dagaalada ku dhinta iyaga maxaa ku dhahaa in xabsiida adduunka ku xiran iyaga la yiraahdo waa pirate oo meel kasal weesta iyaga qaxooti iyaga waligoodi allahood arkin wadankooda oo nabada iyaga ku dhashay xira qaxooti oo waligood Soomaaliya arag laakiin dhalinyarada dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta daawadeel waxaa mooda in aysan kamid ahayn dadkii u arimin lahaa dalkan maxaa diiday in inta xil dhibaanadan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arintan isku haystaan ilaa iyo hadda maxaa diiday in ay intay banaanka u soo baxaan magaalada Muqdisho ay ku khasbaan madaxdeen mas'uuliyiinteen in ay sida ugu dhaqsaha badan go'aan u gaaraan maxaa diiday